السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قيبتي لبي لبعتنات أيان هل كان يدينكو سوكد بندونا إتحانها مالمهي قدادا إي حبسيقا قوان تنام بي وانا حسوس قركي وينوغا ورمي حسين عبد القادر أو أها محبوسكي لبعتدن حبسيقا أهل مريني قيبت لبي لبعتنات نوحيكو بلعب ميسا سيدن بسكي ودق في الله إي آن مرايضها لهين إي آنن وحبكر ديح أركين تبديسة سيدي أيونا قولا دقاقي أنغا أو شنتي محبوس أه iyo ku dhawaad 20 ilaala ah basku waxa uu qabsaday jitoosan oo laami ah sidii uu noolasi socday waxa aanu dareenay in uu noolasi dhawaanayo dhinaca badda xiligeeda waxa aad xasuusataa in xabsigan Guantanamo uu ku yaalo jasiirad kamid ah jasiiradaha wadanka Cuba oo isaga laftiisu jasiirad weyn ah waana dhul baddu ku hareereysan tahay waxa aanu dareenay in baski noolasi dhawaaday dhinaca badda isaga oo afka u saaray waxaan u maleeyay doon weyn gaariga sidoo u sii socday waxa uu dhex galay albaab weyn oo doon ah taasi oo ahay doon weyn oo taagan badda xeeligeeda meel dakad ah oo gaar ah waxay ahaayeen goobaha ay degan yihiin ama ay saldhigida ku leeyihiin ciidamada wadanka Mareykanka gaarigi waxa uu dhex galay dooni weyn waxaanu dareenay in doonidii nala dhaqaaqday oo waxa aad ku garan kartaa in basku nala ciirciirayo sidii uu badda dusheeda oo kale uu socdo anagu hadda baskii baan wali ku dhex jirnaa laakiin baskii ayaa doon dhex galay muddo kooban oo 20 daqiiqadood ah markii aanu soconay ayaa doontii istaagtay waxa aanu dareenay in baskii ka dhex baxay oo uu isagu si toos ah meel wada ah oo kale u qabsaday muddo markii uu baskii nala socday ayaa la joojiyay askartii ilaalada ahayd waxay bilaabeen in katiinadihii iyo silsiladii dhexda naga xidhnayd nalaga furo isla markiiba waxaan laga soo dejiyay baskii markii aanu dibadda u soo baxnay waxa aanu aragnay madaar ay fadhiyaan laba diyaaradood oo waaweyn waxay ahaayeen diyaaradaha xamuulka waxa uu muqaal eega madaar yar oo military oo ah mid ku yaala jasiiradda Cuba ee u dhow xabsiga Guantanamo Bay kaasi oo ah madaar ay isticmaalaan oo ay samaysteen ciidamada Mareykanka maadaama ay halkan saldhig weyn oo military ku leeyihiin markii shantayadii maxbuus nalaga soo dejiyay baskii ee aanu meel naga horeysa ka aragnay laba diyaaradood mise waxa ba dhinac ayaga dambe soo istaagay laba bas oo kan aanu saarnayn oo kale ah oo laga soo dejinayo dad aanu u maleeynay maxabiis anaga oo kale ah oo la sii deynayo sidayada oo laga soo qaaday xabsigii aanu ka soo baxnay ee Guantanamo Bay shantayadii xubnood ee wada soconay iyo ku dhawaad 20 kale oo kala saarnaa labadii bas ee iyana nadaba socday ee imika soo joogsaday dhamaantayo waa la isku kaaya daray waxaana la galiyay saf dheer waxaana loo dhaqaajiyay dhinaca diyaaradu fadhiday meel u dhow diyaarada ayaa nala joojiyay waxaana noo yimid nin sawir qaada ah waxaanu mid walba ka qaaday sawir wajiga ah markii sawiradii uu dhameystay waxay ilaaladii nagu amreen in aan diyaaradda fuulno sidii ayaanu saf dheer annagu uu ku jirna diyaaraddi mid ugu fuulay oo aanu salaankeeda cagta saarnay sagootintii jasiiradda Cuba albaabka diyaaradda waxa taagnaa laba nin oo askar ah waxaanay naga qaadayeen oo mid walba oo naga mid ah ay weydiinayeen nambarkii maxbuuska ee aanu gacmaha ku sideenay ee hore na loogu soo dhiibay albaabka marka aad ka gasho diyaaradda waxa taagan laba kale oo ilaala ah kuwaasi oo katiinado gacmaha ku haya qof walba oo naga mid ah waxay labada gacmood kaga xidheen katiinad sidii ayaanu diyaaradda gudaha ugu galay oo qof waliba fariistay kursi loogu talagalay oo loo tilmaamay markii aanu fariisanay waxa ay noo xireen oo qof walba u dhiibeen muraayad madow oo uu indhaha ku xidho oo aanu waxba ka dhex arkin waxaanay la mid ahayd sidani sidii markii nalaga soo qaaday xabsigii Bagram ee nalo soo waday dhinaca Guantanamo sidoo kale afka iyo sanka waxay nagaga xireen af ku xidh ama mask dun ka samaysan qof waliba markii uu fariistay waxa silsilad dhexda loogu xiray kursiga diyaaradda dhinacna isuma aanan dhaqaajin karin markii silsiladii nalo dhameeyay ayaa ninkii duuliyaha ahaa wuxuu codbaahiyaha noogu sheegay in safarkani qaadan doono muddo 16 ilaa 18 saacadood ah sidaas darteed qof waliba halkiisa weynu ku sugnada ayuu amray oo si nidaam leh u fadhiya dhammaantiin waxaan idin ogeysiinayaa in safarkani qaadan doono muddo 16 ilaa 18 saacadood ah waana masaafo u dhaxaysa
Guantanamo oo aan imika ku sugannahay ilaa saldhig ku yaala waddanka Turkiga. Sidaas darteed dhammaantiin waa in aad sidaa ula socotaan oo aad nidaamka ilaalisaan. Intaa markii uu yidhi ninkii bayloodka ahaa ayaa askartii ilaalada ahayd Sacab iyo Sawaxan isku dareen, qaarkoodna hadal yidhaahdeen, balse waxay ku hadlayeen intooda badani maanaan fahmin. Wax aan u fahanay in ay lahaayeen waa safar dheer, balse ma hubo hadalladoodu waxay ahaayeen. Ama ha badnaado safarku oo ha dheeraado ama ha gaabnaadee, miyaan kala jecelahay anigu? Taasi wax walba waxay iga farxad badan in aan mar uun meeshan ka baxayo oo aan qaadanayo ama aan dib u helayo xurriyadeydii. Aniga intaasi ayaa ii muhiima, ayaan hoosta iska idhi oo aan anigu iskula hadlay. Diyaaraddii waynala kacday, ayuu yidhi Xuseen Cabdilqaadir. Waqtigu waxa uu ahaa, buu yidhi, mid ku dhow waqtigii salaada subax la aadaami lahaa. Waxa aanu dareennay in diyaaraddu ahayd mid weyn, sidaas darteed waxa ay ku kacday xawaare aad u sarreeya oo waxay ahayd diyaarad dheeraynaysa. Muddo markii ay kacaysay ee ay hawada si wanaagsan ugu wada dhammaatay, waxaan nala hadlay kabtankii diyaaradda. Waxaanu noo sheegay in cunto iyo cabitaan nala siin doono, balse si nidaamsan nalooga baahan yahay in aanu u fadhinno diyaaradda dhexdeeda oo cuntada iyo cabitaanka u qaadanno. Muddo markii ay socotay, waxa ay na siiyeen quraac yar iyo cabitaan. Mar kasta oo cunno iyo cabitaan lagu keeno, kooxda ilaalada ah ee askarta ahi waxay kaa furayaan maradii afxidhka ahayd ee sanka iyo afka kaaga daboolayd. Quraacdu waxay ahayd sandwich laga sameeyey in yar oo khudaar ah iyo fuul. Dhibaato waxay naga haysatay silsiladaha iyo katiinadaha nagu wada xidhan, balse gacmaha ayay noo saareen xabaddii ahayd sandwichka si aanu afka u gelinno. Marka aad biyaha u baahatana, askariga ayaa ku siinaya oo kuu dhiibaya caagada yar ee biyuhu ku jiraan. Isaga ayaa afka kuugu qabanaya, balse adigu ma cabi karaysid oo gacanta waxaad ku haysataa xabaddii sandwichka ahayd. Markii cuntadii quraacda ahayd iyo biyihii aanu dhammaysanay, waxaa markaaba afka iyo sanka lagaaga daboolayaa maradii maaska ama afxidhka ahayd. Mushkiladda ugu weyn ee diyaaradda naga qabsatay waxay ahayd dhinaca xaaja gudashada ama marka aad doonayso in aad suuliga isticmaasho. Haba yaraatee laguma ogola in aad isticmaasho warqad soft ah, biyahana way adag tahay in aad isaga maydho kaadida ama saxarada, maadaama aad silsilad ku xidhan tahay iyo katiinad. Askartuna ma doonayaan in ay ku caawiyaan. Albaabka suuliga diyaaradda lama xidhayo oo askartu dhowr tallaabo ayay kuu jiraan oo kuu dhow yihiin marka aad xaajo gudanayso. Xaaladdaasi ayaa ugu darnayd diyaaradda dhexdeeda. Weliba waxaa intaa kuu dheer in aanad adigu waxba arkayn ee ay iyagu garbaha ku qabanayaan oo ay suuliga ku geynayaan marka aad u baahato. Sababta aanad wax u arkayni waxa weeye okiyaalihii ama muraayaddii midoobayd ee ay indhaha noogu xidheen. Intaasi kadib waxa ay kuu xidhayaan dharkaagii iyaga oo garbaha ku haya, ayaanay kugu celinayaan kursigii diyaaradda aad ka fadhiday, waxaanay dib kugu xidhayaan silsiladihii iyo katiinadihii kugu xidhnaa. Salaadaha waxa aanu ku tukanaynay weysala'aan iyo sidoo kale gebagabaysi la'aan, maadaama aan midna lagu ogolayn 18 saacadood ee aanu safarka ku jirnay. Waxa aanu niyiisanay weysada iyo qiblada, kadibna niyadda ayaanu ka tukanay annaga oo fadhina. Xataa waqtiyada salaadaha maanu garanayn ee waanu iska qiyaasaynay maadaama aanay idina noo sheegayn waqtiga salaadaha. Haddii aad ilaalada weydiiso waqtiga salaada, idiba kuma sheegayso, cidna kulama hadlayso. Sidii ayaanu saacado badan safar hawada ugu jirnay, waxa aanu dareennay in ay diyaaraddu hoos hoos u degayso oo ay joog hoose ku duulayso. Waxa aanu garanay in ay damacsan tahay in ay degto, balse ma garanayno meel ay ku degayso iyo meel aanu u dhownahay toona. Kabtanka diyaaraddu kuma sheegayo in ay diyaaraddu degayso iyo in kale, sidii caadiga ahayd ee dadka rakaabka ah lagu wargelin jiray in ay diyaaraddu degayso ama ay kacayso marka ay safarka ku jireen. Tani xaaladaasi waa ay ka duwan tahay sidii ay diyaaraddii ku degtay, iyada oo aanay idina noo sheegin meeshan ay ku degtay iyo sababta ay u degtay toona. Markii diyaaraddii qumaati u fadhiisatay, waxa aanu dareennay in ay diyaaraddu dad maxaabiista ka mid ah ku dejinayso goobtan aanu ku degnay, balse maanaan arkayn maadaama ay indhaha nagaga xidhnaayeen okiyaalihii ama muraayadihii mid midooba. Cidda ay ahaayeen maxaabiista la dejiyey maanu garanayn, sidoo kalena meeshan ay degtay maanu garanayn. Diyaaraddu waxa ay madaarkaasi fadhiday markii ay maxaabiista dejinaysay ku dhowaad muddo saacad aan ku qiyaasi karo. Muddo kadib diyaaraddii waa la istaaray. Mar kale waxaanay damacday in ay duusho oo dhaqaaq ayay samaysay,
sidii ayaan ku kacday ku dhawaad saacad kadib sidii ayaan hadana hawada ugu jirnay muddo saacad ah oo kale hadana waxa ay ku degtay meel kale markii labaad markii ay diyaaradu markii labaad degtay ee ay si wanaagsan u fariisatay waxa ay soo garab joogsaday mid kamid ah ilaalada diyaaradda nala saarna waxa ay iga fureen silsiladii kursiga hoostiisa igu xidhnayd iyo tii dhexda igaga xidhnayd balse katiinadihii kale waa sidoodii oo way igu xidhnaayeen dhowr maxbuus oo aan ku jiro ayay sidan uga fureen kadib waxay nagu amreen in aanu istaagno waanu istaagnay waxaan inoo kaxeeyeen dhinaca albaabka diyaaradda markii ay albaabkana geeyeen waxa ay naga fureen wixii indhaha afka iyo sankaba nagaga daboolnaa waxayna nagu daayeen oo keli ah silsiladihii lugaha iyo gacmaha nagaga xidhnaa waqtigu waxa uu ku beegnaa meelaha duhurkii bartamaha maalinta meeshan diyaaraddu nala degtay ma garanayno meel alla meel ay tahay diyaaraddii ayaanu ka soo degnay waxaa nala saaray gaadhi yar kaasi oo muddo nala socday wixii intaa ka dambeeyey waa ay naga dejiyeen gaadhigii waxaan ina geeyeen guri yar oo ka samaysan looxaan kaasi oo ka koobnaa afar qol qolka ayna geeyeen waxa uu lahaa afar tiir waxa ay naga fureen dhammaan katiinadihii ay nagu xidheen waxa aan dareemay in markii ugu horreysay taariikhda muddadaasi aanu xidhnayn ee labada sano iyo barka ahayd in ay noqonayso markii koowaad ee aanu bilaa katiinad iyo bilaa silsilad ahaano waxa ay noqotay maalintii ugu dambeysay ee katiinad lugaha iyo gacmaha la igaga xidho mid ka mid ah maxaabiistii nala socday ayaan weydiiyey meeshani waxa ay tahay waxaanu igu yidhi meeshani waaba saldhiggii ciidamada maraykanka ee magaalada Bagram ee dalka Afghanistan meeshan aan joognaa waa Afghanistan naxdin ayaan dhaqaaqi kari waayey naxdin ayuu hadal kale iga soo bixi waayey waar waxa aan moodayey in aynu xorownay ma haddana Bagram ayaa dib laynoogu celiyey iyo saldhiggii ciidamada militariga walaalayaal bal hadda qaybta 22aad halkaasi ay noo joogto iyo waxa uu Xuseen Cabdulqaadir mar kale kala kulmo Bagram oo lagu soo celiyey waxaanu la socon doonaa qaybta 23aad ee qisadan oo ku dhow gabagabo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh